دولت جبلات كابونت لان ايا سي رسمي اه اضافر تاي دولي مادية دا عالمي جاه جرامة دا ديارة دا همجالة دا بوساس او كدي مركي دي بوليس بلارن ايا دا ياتر لغو سمي اي اسمها جران كاسي ديارة دا الياس اسمان لغا تور جيبيلي او اه وسير كا دوليس دي يهوو دا جرامة دا بونت لان او قرال صوص عراي ايا شاعة كا قادي ان ديارة دا ها عالمي جاه ايكا سو ديجي كران قرآن كوين اي مغالا دا بوساسو سيدو قلان اي كردو في كران سيدو قلان وحوين تاسي كوسي داراي ان دوليمات كان او نغن دونو ميت جوك تا اسلا مركانا اي كشاقين دونان سيدي لوسي هورو مارين لها وسير كايا سيدو قلت المامي ان اي كمامول آهان كا قوان تا هاي هورو مارين تا دوليمات يدا قده ايو كوا عالمي غاه اي مامول كبونتلان سيدو قلان وحو دوليمات كان اسكو حري دونا magalada shariiqa ee dalka isku taga imaraadka carabta iyo magalo ganacsiyeedka boosaaso waa xarunta gobolka bariga kastaba ha ahaatee Puntland ayaa xariir wanaagsan la leh imaraadka carabka oo mashaariic kala duwan ka fulinaysa deegaanada maamulka Puntland Ahmed Qani Star TV hawladaha lacagu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada ee dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku noolay albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobile kaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro account-kaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toos ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group